war saxaafadeedka ka soo baxay baanka dhexe Soomaaliland ayaa lagu yidhi markaan u aragnay culayska dhaqaale iyo caafimaad ee waqtigan ay ku hayso shaqaalaha baanka dhexe. Markaanu tixgelinay soo jeedinta qaybta khasnada dhexe ee ku taariikhaysanayd 20ka February 2022 ee ku saabsan fulinta burburinta lacagta duugowday, markaanu helay ansixinta guddiga agaasinka sare ee baanka dhexe Board of Directors kulankoodii 15kii February 2022, waxa aanu go'aaminay in maanta ay taariikhdu tahay 23ka February 2022 in la burburiyo lagubo nolorka 15 shilin, 10 shilin, 20 shilin iyo 100 shilin ee Soomaaliland ee duugowday. War-saxaafadeedka burburinta gubidda lacagta duugowday waxaa ku saxeexnaa Cali Cabdillaahi Daahir, gudoomiyaha baanka dhexe Soomaaliland. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.